gudoomiye maxkamad wareegtay gobolka Sanaag Muuse Maxamuud Jaamac Muuse Dhoole yare ayaa maanta waxa uu bariga magaalada Ceergaabo ka fuliyay dacwad taasi oo uu kala mariyay labadii dhinac ee dacwadaasi u dhaxeysay waxayna dhinacyadan magtu ka dhaxayso kala qaateen 10 qaalmood oo kamida 10 halaad oo loo kala xukumay dhinacyadaasi ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiye maxkamada gobolka Sanaag Muuse Dhoole yare waa meel kamida bariga degmada Ceergaabo waxaan u joognaa anigoo ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka fulin dacwad madani ah oo ku saabsanayd mag ka timi marxuumad magaceeda la oran jiray Koos Xasan Cali Alla ya raxma ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyaan leenahay oo laga xukumay mag dan konton halaad oo geel ah oo nooca loo yaqaano maxaan ku dhahdayay muqallada oo ka wareejinayno ciddii lagu xukumay isla markaana aan ku wareejinayno ciddii loo xukumay cidda aan ku wareejinayno 10 qaalmood oo 5 ka midi sidii shareecadu sheegtay ay 5 jir yihiin 5 ka midina ay 4 jir yihiin waxaan ku wareejinaynaa aabihii marxuumadda dhalay ayaan ku wareejinaynaa oo la yiraahdo Xasan Cali waxaan laga wareejinayaa Cawad Faarax Maxamed Jibriil waa fulin socota oo geela intii kalena loo tegi doono insha Allaahu oo la fulin doono waxa iyaguna halkaasi ka hadlay dhinacyadan dacwada magta ay u dhaxaysay oo sheegay inay ku qanacsan yihiin fulinta dacwadani markay dhaxal ahaan uu helay 17 halaad 10 kamida aanu hadda ku wareejinay iyadoo aan waddanka aad arkaysaan oo aan wax geelo maata la wareejin kara aan jirin oo golfo feesimeysa waran tahay ayaanu waxaanu raadinay oo isku daynay geeli ugu qaalisanaa inaanu doorno oo soo iibino oo halkaa keenno anagu doorinay inaanu garbaxno oo siino ninka wixiisa anigoo Xasan Cali Maxamed gudoomiyaha iyo maxkamaddan aad baan u salaamayaa aad iyo aad baan ugu qanacsanahay gala sidu yahay baan ku qaatay Cabdiraxmaan Axmed Ilse.